qaar ka mida mas-uuliyiinta caafimaadka iyo baras-aabka gobolka Sal ayaa waxa ay saaka subaxnimadii hore si toos ah uga dhaqaajiyeen talaalka xanuunka jadeecada isla markaasna loogu talagalay inay ka faa'iideystaan 22,000 oo carruur oo ku kala nool deegaanadii hoos imaada degmada Sayla mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda caafimaadka iyo baras-aabka gobolka Sal ayaa waxa iyagu ay guud ahaanba ugu baaqeen dadka ku nool deegaanadii hoos imaada degmada Sayla inay ka faa'iideystaan fursadna loogu hortagayo xanuunka jadeecada isla markaasina loogu talagalay inay ka faa'iideystaan 22,000 oo ku kala nool deegaanadii hoos imaada degmada Sayla ugu horreyntan waxa isagu halkaasi dahfur isla markaasina ka hadlay uguna baaqay dadka ku dhaqan deegaanadii hoos imaada degmada Sayla inay ka faa'iideystaan talaalkan loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka cudurka jadeecada baras-aabka gobolka Sal isagu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri jadeecada ee gobolka Sal ka bilaabmay maanta bisha tahay 22,000 waxaa la talaali doonaa 22,000 oo caruur ah oo ay da'doodu tahay 9 sano ilaa 9 sano waxaan leeyahay guud ahaan dadweynaha gobolka Sal fursada ka faa'iideeya maadaama in xaaladaada ku jirno oo abaara ah in waqtigaa fiicanayn helay talaalka in laga faa'iideeyo ayaan guud ahaan ku gawaabinayaa dhammaan bulshada gobolka Sal siday u dhammaystiran yihiin insha allah bismillaahi kariim waxaan filayaa timeka in la ilaalin doono qolada talaalkana insha allah waxaan filayaa in hawl fiican oo gobolka tiradaas dhammaystiran ka qaban doonaan asalaamu calaykum sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka isku duwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sal yuusuf cawaalo daahir isagoona ugu baaqay dhammaan dadka ku dhaqan deegaanadii hoos imaada degmada Sayla inay kala shaqeeyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen xanuunka jadeecada isla markaasna loogu talagalay in laga talaalo xanuunka jadeecada 22,000 oo caruur ilaahay baa mahadle bas dad wada joogteen waxay noo bilaabeen talaalkii oo hadda iclaaminaya gudoomiyaha gobolka Sal waxaanan ilaahay ka rajaynaynaa sidaa wanaagsan uu noogu bilaabay inuu si lamida noogu dhammaado talabaadna waxaanu rajo weyn ka qabaa oo ilaahay ka rajaynaya ilaahayna ka rajaynayaa inuu na gaarsiiyo taargetka aanu rabno in la gaadho uu mahadsan yahay isdiiwaanka gobolka Yuusuf maanta halka waxaanu nimidnay talaalka cudurka jadeecada measles campaign oo ka bilaabmay gobolka Sal dhammaan waxa weeyaan min Sayla ilaa tuulooyinka ilaa meel kasta ilaa baadiyaha fogfog loo baxayo waxaan rajaynaynaa in meel kasta ay caruur joogto caruurta u dhaxaysa 9 bilood ilaa 9 sano in la wada gaaro maadaama uu jirto dilaac cudurka jadeecada oo dalku dhan laga arkay maadaama uu jirto dadweynaha waxaan ku baraarujinaynaa inay ka faa'iideystaan kooxaha talaalkooda goob kastay ku arkaan inay soo dhaweeyaan wacali axmed yiriye cali dhegadalool wararka aerial tv magaalada Sayla